سو دوبادا فيلم بطن ايا لغا سميه سبيدر مان لغا سو بلاوو كون سيال بغل لحدمية دي إلا إيمان تا فيلم دا اوغو قروح دا بطن اي سبيدر مان وحي اهايين لبدا كون اي وحي كدن بيه فيلم دا سينا وحا كمي دا سبيدر مان هوم كمين اي دا اميسن سبيدر مان لكن اني وحا درين سانا هاي ان سبيدر مان ترولوجي اي كردن فيعنايين فيلم دا كلي اي سبيدر مان waxaan u maleynayaa in dadku ay ka sameen yihiin dareenkaasi marka aan isbarbardhig ku sameeyno filmka koowaad iyo kan labaad ee Spider-Man Trilogy aragtidu way kala duwanaan doontaa shakinu kuma jiro in filimadani ay yihiin kuwo muhiim ah oo saameyn leh laakiin waxaan dhihi karnaa in filmka ugu horeeyay uu yahay asalka wuxuuna soo baxay 2002 wuxuu isbeddel taya sare leh u sameeyay filimada Spider-Man iyo filimada kale ee superhero-ga aan dib u xasuusano qisada filmka Spider-Man 1 wuxuu ka sheekeynayaa wiil yar oo carcarad u qaniintay xilli uu booqday sheebaarka cilmi baarista ee hadsidaha isaga iyo ardayda kale ee dugsiga sare sida caadiga ah hadii carcaradu ay qof qaniinto wuu ku sumowaa mise wuu u geeriyooda balse atooraha filmkan ayaa waxa uu ka qaaday awood badan uu kula dagaalami karo laadarka filmka si uu ugu difaaco shacabka inta badan sheekooyinka filmka Spider-Man way isku egyihiin balse wax yar ayay ku kala duwan yihiin waana sababta qaybti koowaad ee soo baxday 2002 ay ugu fiican tahay kuwii dambe oo dhan waxaana daliil u ah waxa ka soo wareegatay muddo 20 sano ah haddana haddii aad daawatid kama daalaysid aan qaabeyno asbaabta Spider-Man 1 uu ugu duwan yahay kuwa kale kow sheeko soo jiidashada leh waxa ugu horeeya ee ugu wanaagsan uu filmka ku guuleystay waa riwaayad si fiican loo sameeyay waxaana qoray David Ka wuxuu awooday inuu nasiiyo aragti fudud oo cusub oo ku saabsan Spider-Man sidoo kale wuxuu naga dhaadhiciyay in shakhsiyadda Spider-Man ay naga mid tahay isagoo isku dhafaya qof nala mid ah oo nolol caadi ku jira iyo shakhsiyad qiyaali ah oo awood badan leh labo saameynta muuqaalka cajiibka ah filmkii ugu horeeyay Spider-Man wuxuu hormuud ka ahaa adeegsiga saameynta muuqaalka muuqaalada dagaalka ee sida cajiibka ah loo soo bandhigay iyagoo gacan ka geysanaya abuurista dareen dhab ah iyo soo jiidashada daawadayaal badan saddex jilinka cajiibka ah jilaaga Tobey Maguire wuxuu soo bandhigay waxqabad fiican wuxuu awooday inuu si fiican u soo gudbiyo shucuurta iska soo horjeeda ee shakhsiyadda sida xiisaha xilkasnimada iyo xishoodka Wait, no, seriously, what's your actual name? Jacaylka saddex geesoodka ah sheekada jacaylka ee dhex martay atooraha Beta iyo Heli Osborn waxay ahayd mid xiiso gooniya leh wuxuuna mid walba ku dadaalayay in uu atriishada helo ilaa markii dambe ee dooratay Beta oo atooraha ah ama Spider-Man muusika muusika filimada ayaa door muhiim ah ka ciyaara abuurista jawi sax ah waana sida uu sameeyay soo saaraha filimka doorashada muusik ku habboon filimka ayaa ah mid xamaasad gooniya leh oo soo jiidan karta dareenka daawadaha guul ganacsi Spider-Man waxa uu ahaa guul ganacsi oo weyn wuxuu soo hooyay intii laga filayay in ka badan taas oo cadeyn u ahayd caanimadiisa joogtada ah ee filimka iyo rabitaanka daawadayaasha si ay u helaan filimaan heer sare ah oo ay la raacsan yihiin saameyntiisa taariikheed filimkan la soo bandhigay 2002 ayaa lagu tiriyaa in uu ka mid yahay filimada hitka ka noqday fanka filimada tiknoolajiyada xilligaasi muuqaalada ay sameynaysay ayaa noqday kuwa la yaab leh taasoo ka dhigtay in daawadayaashu ay ku noolaadaan waayo aragnimo xiiso leh ugu dambeyntii filimka Spider-Man qaybtiisa koowaad waxa uu ahaa mid xiiso gooniya leh oo ka duwan kuwa dambe bal adigu haddii aad daawatay qaybtee ayaa kugula xiiso badneed
qaybta labaad ee barnaamijka aflaamta waxaan uga hadli doonaa filimo horror ah oo lixdii bilood ee ugu horeysay sanadka loo qiimeeyay inay yihiin filimada ugu fiican ee qabsaday shaashadaha adduunka. Kow, Husera the Bone Woman, Valeria, filimka atriishadan gabadha ka ah ayaa waxay markasta ku riyootaa in ay hooyo noqoto. Riyadeedu way u rumoobaysaa balse farxaddeeda ayaa waxay isku bedelaysaa in ay soo baxaan ruuxaan xanaaqsan, taasoo ku qasbeysa in ay gasho caalam cabsi badan oo ah caalamka sixirka madow, taasoo khatar ku ah uurkeeda iyo nolosheeda. Labo, Megan, sheekada filimkan ayaa ku dhisan gabar yar oo ribad ah oo ku borogaraamsan in ay ilaaliso qofka ay la nooshahay. Haddaba Megan waxa ay dileysaa qof kastoo kasoo agdhawaado saaxiibadeed bini'aadamka ah. Filimkan wuxuu soo xareeyey 180 milyan, halka lacagtii ku baxda ay dhammeed 12 milyan oo keliya. Qaybtiisa labaad filimkan ayaa la qorsheynayaa inuu soo bixi doono 2025. Filimka saddexaad waa filimka Evil Dead Rise. Filimkan wuxuu ka hadlayaa sheekada laba gabdhood oo walaalo ah oo kala tagay oo badbaadinaya qoyskooda kana badbaadinaya dhimashada. Bishii Abriil ayuu soo baxay. Lacagta uu soo xareeyey waxay dhan tahay 146 milyan, halka lacagtii ku baxdana ay ahayd 15 milyan oo keliya. Filimka afraad waa Brooklyn 45. Filimkan ayaa ahaa jiliinkiisa mid cajiib ah, gaar ahaan jiliinka Anne Ramsey iyo Kristen Klem. Atooraha filimkan Larry Fessenden ayaa isna soo bandhigay jiliin cajiib ah kaasoo isugu jiray cabsi iyo sidoo kale komedia. Brooklyn 45 waa filim aad u cabsi badan, waxaana qoray Ted Gagan. Qisada filimkan ayaa waxa uu ka hadlayaa koox ciidan ah oo meel wada joogta ayaa meeshii ay joogeen waxay isku bedelaysaa meel cabsi badan, xitaa noloshooda ayaa khatar gelaysa. Haddii aad ka mid tahay dadka xiiseeya filimada cabsi-cabsida leh, filimkan waad ka heli doontaa haddii aad daawato. Filimka shanaad waa Scream 4. Haddii aad taageero u tahay filimada cabsi-cabsida iyo haddii kale, waa hubaal inaad meel xayeysiis ka mid ah taxanahan Scream 4 aad ku aragtay. Qaybtan koox ka badbaaday dilaaga ayaa waxay go'aansanaysaa in ay ka tagaan magaaladooda una guuraan magaalada New York si ay u sameystaan nolol cusub, balse dhimashadii ayaa marka lagu soo wajahan. Filimkan wuxuu soo xareeyey 168 milyan, taas oo ka dhigan in uu yahay taxanihii ugu horeeyey oo ka tilaabsaday 100 milyan. What is this place? A shrine. Guud ahaan halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka aflaamta oo aad ka daawanayseen Astaan TV. Tan iyo xalqadan xalqada xigta intaan ku kulmeyno anigii asxaabtayga la qayb qaadato isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.